2012-2012 ayagoo markaas meeshaanu reemi ahayd laayagtu walaayaqra ay ahaayeen waxna aysan qori jirin waxna aysan akhrin jirin. Hadda xataa hooyooyinku waxbay akhri karaan, waxay dhigi karaan, ardadana heerkan ayay taagan tahay maanta. Alxamdulilah, iskuulka wada shaqayntiisu aad iyo aad ayuu u shaqeeyaa. Macalimiintii waa joogtu waa joogteeyaan, ardada waxbarashadooda aad bay u fiican tahay. Xagga macalimiinta oo nagu yar, xagga maaragtay kuraasta oo nagu yar, xagga tansiilaadka oo nagu yar, waxyaalahaasuna waa tabanaynaa. Hadalkaana kusii dheeraynay, waxaan kusoo koobayaa hadalkayga. Waad mahadsantihiin walaalayaal xafladdan inta kasoo qayb gasho dhan. Jaaniska haysatana deegaamo badan oo adinka la mid ayaan haysan. Qofku waxaa rabaa nimcada intuu haysto inuu ka faa'iidaysto, uusan hilmaamin. Haddii marka deegaanada in la midka ah ama deriska in la haysan waxbarashaysan, inaad ku far adeegdaan alinka raba. Arintaas marka aan ku dhiirigelinayaa iskuul gurmad iyo dhammaan macalimiinta iyo dadkii asaasana, waxaan leeyahay mahadayn ka gaarto. Waxbarashada in laga shaqeeyaana waa hawl adag, u dhabar adeyga, yaan laga caajisin, dhiirigelintana wada insha allah. Waxaanahay inaan idinkala soo qayb galno furitaanka dugsiga gurmad Bawdo Dhogore sanad dugsiyeedka 2022-2022 ee sanadkan noo furmay. Waxaan rajaynaynaa sida maamulu iskuulka uga warbixiyey in iskuulkan uu ka mid noqdo iskuulaadka ugu wanaagsan deegaanka. Runtii waa noo muuqataa qaabka ay ardadu wax soo bandhigayaan dhinaca akhlaaqda. Waxaan kaliya dhiirigelin lahaa in ardayda daabuurka ama meelaha wax kusoo bandhigaan la badiyo si ay waxyaalo badan oo maskaxdooda ku jirta oo macno leh ay u soo bandhigaan. Deegaanada hadda cadaada hoostaga dhanka tuulooyinka marka laga hadlayo, Bawdo Dhogore waxbarashada ugu fiican. Waana dadaal ay dhalinyaradu geliyeen tiimka cadaadin kaga yimid ayagu fursadahoodii iyo shaqadooda kasoo tagayna. Waxaan kaga mahadcelinaynaa inay dadkan soo saareen galabtay. Waxaan rajaynayaa inay sii laba laabi doonaan inta wasaaraddu ay kala wareegayso dadkan.